اوكي صاحب النسيستيكا علشان قلت النسيستيكو اما صاحب حكا سوغلا اما والد حكا سوغلا اما قلال حكا سوغلا اما غور حكا سوغلا اما حرير حكا سوغلا من العالمي شو دونها حكا سوغلا واسكو ترويتيس واسكو رقن اسكو سي ايو نقفك اسامي واحد دومي دا كيا بي رقاتيرت اي مركي باريتان لغا سمي ان ان دي بي باسناتي ريس اراسكي حانون كان اوكي مركي صاحب النسيستيكو علشان قفك صاحبك اهوكو ايمانيا adoo dhisan saaxiib leh shaqo haysta wanaagsan buu meel kasoo gelayaa markuu kasoo galo wuxuu geedheer iyo geed gaaban u korayaa in waxa dhamaan ku sii jiro markuu waxa arkaysa qofkaas markuu qasbaa markuu xaaladda uu kalifayo ama iskuulku inuu kula dhigta laga yaaba ama inaad jaamacadda wada dhigtaan laga yaaba ama inaad goob shaqo wada dhigtaan laga yaaba ama inaad guriga wada nooshiin ama inuu meesha uu doono ha imaado wuu ku qabsanayaa wuu ku saameyn doonaa marka heer ugu walaashan adiga aad addicted ku noqoto oo adiga aad daba socotid taas waa marka marxaladda asmaku wuxuu ku keenay inaad alaashan shaqadeena weeyso waxbarashadii wadi weeyso adiga xistaa oo lagu dhahay qofkan ka hor aadan ka harin inaad alaashan nama aragtay dad oo saaxiibada u ooynayo ama marka saaxiibka ku helay waxa weeyaan adiga wuxuu ku sameeyay waxa allahayo projection oo ka imaaday inuu ku qabsado waxaanu ka celi wax walba ka reebo marka way jiraan saaxiibo wanaagsan iyo saaxiibo xun laakiin saaxiibka narcissistigu inuu ku dumiyo ma ahane haka sugin inuu ku dumiyo kaaga faa'iideysan kara marka okay saaxiibka narcissistigu wuxuu kaaga faa'iideysanayaa calaashaan naxariista eraya mar walba uu nagu soo laalaabana waa qofka naxariista badan waa qof tanaasul badan wuxuu ku dhahayaa waa la isku kaanya diray waa busan waaye markaan jaanisi sidaan waaye wuxuu kaloo kaaga faa'iideysanayaa calaashaan wuxuu ku tusayaa wanaagyadaada akaalay aan waxaan isla sameeyno sidaan qofka aadiga uu caafimaadka qaba hadda taraal ah u dhahdo waa ku cafi aad waa nolosha kulmi kara taas waa qofka narcissistiga hadda taraal ah u dhahdo uu xuduud ka dhisanayaa oo iska ka ilaalinayaa laakiin qofka caafimaadka qaba marka meesha wuxuu kaga faa'iideysanayaa waxa ugu horey waa naxariistaada markuu arkaysa qofka markaad caafisa ama gabadha saaxiibada markaa caafisa ama markaa iska deysa ama wiilkan saaxiibka markaa iska deyso haddana inuu wax badan qaldahay in wax badan calaashan kaaga dhiilay wuna kula eeg eeganayaa meelana filinay kaaga soo baxayaan tusaale ahaan waxaa ka mid a gabir oo aad saaxiibatihiin oo kale oo kugu dirto nin aad guursa rabto oo kale narcissistic female waay wiil aad saaxiibatihiin oo kale busishii shaqo ama meel aad u socoto kale okay marka saaxiibada calaashaan meelo badanay kaaga soo ilayaan dad badanna waa arkay oo kale tusaale ahaan oo kale dhacdada aan la kulmo kale waxaa ka mid a wiil gabar iskuulsa rabeen oo kale in wiilka uu dhahay saaxiib soo bax meel cashaan aadayna gabdha kale uu keenay sawirka qaado uu dhahay ninka aad guursa rabto sidan ayuu naaha udaba socdaa marka way kula eeganayaan dhagartooda wuxuuda dadkana badanaa markay kugu diraayaan ama meela markay kaasoo marayaan caddaymay tusaan oo ah qofkan saan u ahaa jira sidaan u ahaa jir sidaan ahaa jira marka qofkii kale oo daacad ahay uu xanaaqayaa maadaama muddo isku dheeradeen laakiin hadduu qof fiican yahay mar uu ku wareysa doonaa oo uu ku dhihi doonaa maxaasaan igu gashay marka laakiin arrinkii aad u sharaxdo hadduu qofka qof wanaagsan asiga yahay uu kula sii joogi doonaa marka meelo kala duwan ayay soo marayaan laakiin badanaa qodobka koowaad oo iweydiisay eed calaashaan sidii kaaga faa'iideystaan waxa ugu horeeya oo laga soo galo qofka caafimaadka qaba waa naxariista ka waran qaabka kontroolida okay kontroolka calaashaan waa waxa ugu horeeya qofka markuu wanaag badan ku gashanayaa marka wanaag badan ku gashto oo adiga aan ku calaashaan ku dhisto ku kasbado gabadhaan saaxiibo naqano iga warhaysid meeshaan aado waxaan qabto halkaan maro saaxiibkayga naqato imaadid isla aan isdhex galno waxaa arkee adiga markaa maalintaa meel aadi rabto amba markaan bixi rabo amba markaan wax qaban rabo qofkiyo kaa yar xanaaqayo qofkiyo markaad wax soo gadato ku dhahayo waay aad waxaan igu sheegin qofkii adi marka waxaa laga yaabaa in aad maadaama aan kuu dheerahay waay qofka caafimaadka qaba wanaagu ilaaliya wanaagu aad u ilaaliya marka inuu calaashaan aad gabina saaxiibada aad inaad qancisaa isku dayda markaad damo aad qancisaa waa jaaniskooda waa damo adiga aad burburtaa oo lagu qabsadaa heer aad dhaqaaqi weyso heer aad calaashaan sameyn waxay kaloo ku dadaalan saaxiibada narcissistiga ama saaxiibka narcissistiga inuu sirahaaga hoos si fiican u ogaada si uu hadhowti projection kugu isticmaalaa oo aan dhaho kale suhaybaad dadka qof fiican ay kuu maleeyaan nuucaan weeye waana dad calaashaan markay kusoo gelayaan ay kula saaxiibayaan calaashaan iyakoo cabanaya kula saaxiibaan adigana markaad la saaxiibayso adigoo xaalad ku haysato marka waxaa is leedahay waw
وقف كان عجيب كان حلم حواي جبدا عجيب كا ولا كان عجيب كا ولا عجب يسامر ولا كنترولينكا ووح أوفر يو أديك لك على علنا ولا كحناقية بلا سبب وحامينا لحين إيه وحامينا له مركز كذي بح سويدني سا وحن محيين أنت كإيمادين محي كدعين محي تعي سبب تي وحن كذا بيسو أدي مركو حاسكو تيسا إن علشان قف كي قن إسا بسويدي سو أبا أكمل جوتو مركو خالي جيلي ما أقطع على ماذا كلا ضوجر تحويان إركسو كل جينيا وحيو بالبلارينيا وحقول عيا أديك سدان عيشة وحقول تصيا وناجي بدن يوحيا وبدن أي خوقة بتان بو خوقة تقول كصاحب كامل بيبل صاحب دا وح مركا سدان عيا أديك على خوقة بسنا يا هير على مركا وحق بنيس أبليكيشن كبيسي وأبعد كدير سانكرتو لعجة هذي جو تشوجا جوري جاجا يجوبت هذا الشقة ذا أدوجو استعمالية تلفون كاجا جانتا qofka aad u direysid waxay lacagtu ugu dhacaysaa telefoonkiisa hadaba ha moogan application ka BC oo kala soo deg App Store ka ama Play Store ka waxa la ha walking and actualist ina ukunta qofkeeda ku soo taamada oo taxdirta oo aad yaqta oo aad qofkan wax walba ugu qoda waxa kala qofkaas oo kugu bilaaba kala markay gibdhan ay kula saaxiibso kala gibdha kala oo saaxiibada ina kugu dirto in wax kala kugu dirto kaas oo qofka nasiiska badan wuxuu u tartamaa in superiority inuu ka saray asigoon waxna qorin waxna akhriin waxba aan ahayn ay isku dayaya inuu calaashan adiga ka saro maro oo iska ka dhigo qof calaashan ajiib ah adiga ma aamini doontaa sababtoo ah waxa maskaxda marka ma ogo maskaxda qaybta limbic system ka calaashan waxa la qabsataa waxa loogu celceliyo that's why hayseenta waxyaabaha badan ay kambaniyada waaweyn ay ku celceliyaan ifan aaladaha social media social attention ka waxa uu idil waa wax la qaabey sababtoo ah dib wax lagu soo celiyo marka dama normal ayaa kula noqonaya normal ay kula noqonaysa gadiyad dr xuseen bro waxaad ka warantaa dadka meel walba ku jira ayaga oo shaqo ku lahayn yani marka qaar waxaan arkay dad waxaan la sameynayaa meel lagu sameynayo shaqo ku lahayn loo wacan xitaa mararka qaar laakiin isaga dhex jiro oo aad u maraysaa okay. Oh, yes. Nasistigi soo isgelaysa calaashan badanaa waxay ka dhex dhacdaa aroosyada meelaha xafladaha laga qaban qaabiyo meelaha ay sheegeen oo shirarka meeshaha ehelada markay wax jiraan oo kale inay calaashan oo waxyaaba cajiib kale waxaa ka mid qof ah xanuunsan oo kale in adiga dhakhtarkii wax arkaysaa qof kale oo adigii dhakhtarka geeyay kama hadlaysid qofkaas aanba waa la xanuunsaday waa la muuqday qof kale inuu isku dayo inuu dadka u sharxo adiga la yaabto kale aroosyadoo kale inaan ku dhaho kale u baxaan in halkaa la dhiga waa albaabkaas in la xiro waayo in waxaan saan la sameeyo waayo inaad gabadhii aroosada ama ninkii arooska hayaanba qweeba qofkii u tagta laakiin waxay attention dadka kale waa deynaa sidii wax yar oo la ogaa wax fiican aan qabatay si loo dhaho kaliya ka tahay wax kale kama ah dadkaas oo rubooday oo kale daraasaadka cilmiga ana waa uu gurigood hoolka ma qabtaan hooyada ama way baxay gurka leeyahay cunto kasoo karanaya laakiin ilmeeda cunto ma karanaysa waaw gabadhaan way baxay gabar kale oo saaxiibadeeda ay suuq u raacaysaa iyada laakiin hal xabo hadii u baahato waxaa laga yaabaa inay caruurta u dirtaa ama qofka kale guriga joogo marka waxaas dhan waa attention seeking outside ka oo bulshada la isaga dayo oo sumcada been ku dhisan oo kale marka waa very dangerous waana waa arkaysa soo ma arkay adiga oo konton qofood assumed laba tan kale iska socoto ah imaanaysa haday imaanahay hatee ay ku fadhiisanayaan qurux aaleeda waa lagu qasaya ka waran marka kuwaas yes kuwaas ka waran narcissistic behavior oo yes tusaalahan waxa arkay calaashama iyo roolka meesha inay qaataan ها يعني مرك قرر ما دام عرب بابت أروز وعرك دت صالحان مال الله قوعي مرك ماشي الله قوعي واحد عكر تبوق بيني أبوران وحي تايب أروز آت مال كلها آت مال فرح ذات وحي كوران كواس بلا وا جروب أوف بيبل حنا نعكر تحت إنه وعنين بقى يسا مي جروب أوف بيبل سكو حرام وعي وعنا هنا سهيبة أي أي حلفت دكان يسو سأوه قصنا مرك ولا وتري إنجليشن الله ها ولا أبور يا مرحبا hata marka adiga xitaa u sii gudagasho ma aha waxa uu saas isku dagaashanayo ma jirto just xal raba xasaradaas yar wala abuuraayo oo attention key meesha ku soo dhacaaniso in xal fadi aan laga weeyo wax way sameeyaan wiilal iyo gabdhaba way sameeyaan ha because of waxa weeyaan just calaashan waa jealous ama gabadha laga qabo ama wiilka laga qabo ama waxa xal fada marka way dhibaysaa tii
بس وين الحكومة نسيت من حقوق إيمانها هدف كيس الكوات وحاولي إنه أديك بربوريا هني يعني أنا كوها حتى واحد يرجع له جروب آه وعلشان صاحب هذا السوق لا يوكله غير وين أحسن على برنا يا نروح يا السوق على الصعطة وحال سورة هذه يا طنطلة له أما نين كا يا بحرات دري يا إن سوشو كام يلا سورة يا حلو كنا يا سحر الله أبوره وحاك على السوق كلا يا ذات كان ميديا اللي بحثنا أما عرفتي لايفان كوسو كلا يا أو و وكدير يا امر هاي يقفك تدلي انا كنحن وشيغيس بحث على دغال مركو اول اوف ذا ثينجز و واس اي اتيشن مهمه حواي حنا لا شك شيو قفك مركو حاس و قنعا قفكاس شيك شي جدا ايو و ودي انت امريا ركي ان ساكر لو قادو و ناناكتس كيلي اما انا قفك ان سان سامي و حان سامي و حا او دان و هو امريا انو ددك دمان او سريو و علاشان مركو أرك مركو حغير ليتل أبيض فرحد وهي ليا يوفورك سيستم كيسا كروك عايم يس مركو داني سواي مركو ومركو على يابي سا وحيا ببطن وكلي قوف خلو شاقين وحا كلو أكو أركي سا مركو هاتي شاق مينا حتاك توك علي قوف خلو حالا هاتي دينت وما أقول وحيلا لغا قتقين إن أهدا لغا غير هاتي دينت موقع نوف سيدي شاق توك علي وزو قف محورة جستي علشان إنه أتيش كدتك معمول دتك نسيسي وإني دتك معمولان بس هو بيش اسمه ذا إني قبل ده دونك وقول فبلا إنك دونك وفي عن صوب باو ماك وح مرة بوا شيء أو حدها هرمارك الله بشيء كحرين قف إنه جنا صلاة أو جنا سيسمية مش فضون هذا بلا إيه إنه وح برتا هذا وح برتا يوم حلاه مش دي أو أديك في أدي يا شغلة كذي ما روبك شغلة كذا ما كل هذا شيء كل ما دمك all of that things كياس أو أتكلم واجي سي نسيستي هوس إيمانيسا وانا فيري دينجرس جاست فيل رادينيا وحان قوارك يادو سنغان سكا فريدو حرفيد قنين جيبنا موح فريدو كالي بس إيو إني بدك لسكا قاب اسلام كومك وحي جعلهن أبيرون سيني ماشا كلا سوسينا يس خوبنا جيبنا سعيدة داي عديقو أقون له مقام له وحبرت درجة لقناع سلا عديقو زبلا ليس وامك الدونك وحالو نعبي الله إن جيبدا صاحبة دا جيبدا أو شقايست أما جيبدا دينتي أقلاق داري وهي من هو من بين أمشيكرت ويقول أشياء قصة الحساب تمي سامان كاستفاء إذا جانع سيخور مروانا يخصوطا صاحبة ذي ذو يكوبيهين وحمس كهدي تفلح القوحة ودرهيد برايورتي وحصحصن يقول لي دين تلا وكلا أقلاق تيدي إلا شيني دين تيدي إلا شيني وانا قد ملاقال ديكار مركا وحالغو بحنا ماشا برايا الله آيه ذي أخري ساساسي سنزال قدا فالدلعين يسا قبل صاحبة ذا بحويا وحا على مضوك أركيسا ما أنت هذا شيء أقول أنت على تحكولي ده خوف الحنت. جروج إيمانة هذا أذى على شان هذا أرتوا لقى قاضية. ماريا قرحة بدن هذا أرتوا لقى قاضية. هذا الوجود حقيقي. وحديث ما نحن لكن وحلا سمينا مر والبوح كعريسي يهربش. هذا نصاحب الأولين. كورة أصحابته وحربا إن إذا شيء إن معهد كبيان اللغة العربية اللي قبرتها سلدي قدونا يحي يوروب أي إن كورسوين بحنيسة أفكا عربية هذا يقول لك هذا صوب بلا باية ماشي أقوه سيسو ألف كا وحلوك حجين دونا فهم كا يكو هذا الكا يصيدو كلا نحوها إن دبعا بيان أكاديمي إن مدى هي سوجرتي dad badan way ka soo aflaxeen oo way ka soo baxeen in aruurta raga iyo dumar kaba waa u gaar in halkii group waxa ku jira ilaa iyo 8 qof macallinka iyo adigana si toos waxaad isku arkaysaan waliba sabuurada macallinka isagoo wax ku qoraayo oo kula hadlaya muddo hal saac 24 saac ayay shaqaysaa macadkan ee luqadda carabiga lagu barto hadii aad rabto in aad ka qayb gasho dhanka qiimaha aad iyo aad u jaban yahay ama aad baahi u qabto luqadda carabiga in aad si wanaagsan u barto waxa ka kaafinaya macadka bayaan ee hadda isdiiwaan gelin numberkana waa shaashada ayuu kaaga muuqda waa mahadsantii